Podcast. الحمد لله رب العالمين ما أنت هو معراجك هو مال بركة إنسان أو أمة الإسلام كابد الكرود هو فصح إلى جنا هو حين هو بيجن تي مال أنت خير كبدل إنه فرينا بريجك واحد عادي هذا ما هذا غنا دولة الإمارات كعربت أو إنه هالجلسي مشاريع بدل أو إنه إيه بدل وسوي شغلي ندل كيدي بالمية أيوة قادر أن يكون تاجر سومالي لان، أو إذا كنت إيه أربورك إيه وضد أنا ما كم ذيهير، أو رنتي آه داق ولا تنمو أو معاورة ولا ليضة، شركة دا ليس إنسان دكدة أيوة شركة بع مشتر يا أي نشيس ولا قل أي نشيس ولا قل بع مشتر، لكن هوش الجروك إيه وضد أنا وحلو عويي دولة الإمارات كعرفت مشروع عين تعلق dowladda asadka way nooga suutan tahay dadkoodu oo ay nooga dhawihiin dowladooduna way nooga suutan tahay oo waa dowladdi inta soo caawalay nasiisay iyo wixii kala soo raacaba aad iyo aad bay noobalka ugu haynaa Soomaaliland dadkeedu iyo ummadeeduna abaalka way gudaa su'aalaha waxa tiraahdaa bawdeen rag baalma mid baa qaawanay hadii maanta wax ka yarfay Soomaaliland xagga dhaqaalaha insha Allah way nagu doonaa waa hawl inagu deen layno galay oo latinimo inoogu maqan taas aan ku dhaafayaa waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa marti sharaf taalka joogta dhammaantood ee shirka soo qayb galay waxaan jecelahay maanta laba nin oo halkan fadhiya inaan aad u mahadnaqo oo dadkii hawshan iyo taabashaha barigii la joogay hawl badan u geystay oo gacmada ka geystay oo xildhibaankii hore ee degmadan Axmed oo is caade على حول حول مرايا دكان دكان تبدل هيي أو دكان دكان بدل سوو ذي ما أنت هي اللي ورد شيء الدولة دا وكل شيء سعيد هي إمارات كإلا ما أنت روي هي تمر هي عقل هي ود وهي ويرجع نبابة إسمه ولا كنت يقع أو أنت على تكنا أو يا شيء ما كم إذا كل هالك هو فرنسا لدين تي إمارات شيف عقل كي هي خوش أدويدين وحي أي كسور رفاني يا دودي نجد عيسي يا مرنكي يا وحي لكاري الحمد لله ما أنت إلى المريه دو تشوفنو عيد كسوك قيم قاضتينا هذه أدبا لو ما تغيا دوينا سوبال هذا وحوشي غيا ملك سوي تشوفا عقلية دمرك مشروع على وضو فورمرا إلا كانوا وحلقة دوري إيه مسكرة بتاعنا عقل معها أنا ما هي تمر أنا وحكول استو تمر أنا معذب كوكوتو تمر أنا بدرو كوكوتو تمر أنا مشاريع بأوي كوكوتو حتى أنا كيلا أي كينا وهو سر تاجي أو أنا كترنا أي أو تيدا ليريا وما سعرش دستور كل قوي هاي خيرات كدلكا يمام الكيسة قال كسؤال لا تبارك قال كرة ويج مدي دورده دورده وحياة كتوه وإلا قاطع الله اسمك الله markaasina horo mareyna waxaan aad uga mahadnaqayaa deegaanka ugu dadan martay iyo mashaariicda kala wa inay taa ku dhaqmeen
oo qaateen mashruucii dawladda gaartay waxna la qabteen kuwa kale inay ku dayaan ma ka doonayaa hadii la hayo hadalka maanta halkan ay leedahay intaasaa ku dhaafaya walaalayaal dalka waxa ka jirta abaar kulul sidii ilaahay looga bartay todob ayaa bilaabmaya kontakii ayodaashii jiray waa siyaaryeel kontan habeen ka bacdi waa roobkii la filayaa bisha ebril 18-keeda ugu dambeyn sidii ilaahay nooga baran ugu dambeyn jiray maantana waxaan joognaa 18-kii februari waxaynu aray maarjiya ebril oo laga yaabo inay aada u kululaato dalka dhammaantii inta badan waxaa ka jira biyo la-aan weli waxaanu ku leedanahay xooluhu daaqina way haysteen xooluhu may leecin sida dadka qaarkii waxuga tabinayaan miidyaha arrintu ma aha balaayo aanu ilaahay ku keenin in loo yeedho ma aha waxaad maqlaysaan dad baa dhintay oo la oranayo haddana beenbahay waxaynu arkaynaa sawirro sannado hore ah oo lasoo dhigayo baraha bulshada oo laleeyahay dadkii xoolaha baktayaha lasoo gaaro waxaan idin sheegayaa xoolaha bariga gobollada bariga jooga weli xooluhu waa xoog waana sii waxay sii ulaana uga haystaan haba sii yaraadee dhibaatada taagnayd labadii birood ee nasoo dhaafay iyo konta ka habeen inuu hadhay waa biyola-aan biyahaana intii horena dowladda waday haddana waxaa ku soo biiray intaan ogahay saddex ganacsade oo iyaguna ballan qaaday hadda bixiyey mid waliba 1000 booydoon inuu ku deeqo kuna ballan qaaday inay wadayaan inta abaartaas biyalaantaas ay jirto waxay isweydiin la ganacsada soomaalida way badan tahay saddex nin inuu warwareega maaha waxaa la yaab la ganacsada badankeedu inaanay ka qayb galin dhibaatooyinka dalka ka dhaca afar qof baa lagu eegaa ama shan qof baa hebel iyo hebel taasina xaq maaha waxaan hubaa xoolaha soomaaliland hayso hadday isku gulmato inaynaan u baahnayn baryo bini aadmi inaanu haysano waxay nagu filan haddaynu is iimaansano oo qof waliba uu halkii iskaga gutado inuu hawsha ka qabto waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada iyo qofkii waxyaba iyo qurbajooga iyo qof kastoo waxyayaa inuu markay dhibaato jirta ka qayb qaato uu toos qaybtiisa ugu galo hadda waxaa lagu dadaalay labadii biloodba sii dowladdu 54 ceel baa la kiciyey kuwii hore socda mooyaane maalin walbana ceel kasta ceelka ay 1000 halaas ka cabbayso ee 1000 reer u taagan yihiin waxaa laga yaabaa inay deenimadu ku qaraxdo 3 gudahood waay u haysaa wasaaradda biyaha iyo guddida abaaruhu miisaaniyad bay ugu talagaleen ay ku dayactiraan dhammaan wixii ceel leh ilaa 4 ceel ee kuwa laga qodayaa jiidaha ay ka dhacday biyo la-aantu oo ay laba ka mid ah maanta inay hawlgalayaan filayo intaa waxaa dheer guddida abaaruhu waxay waday lacag ka badan milyan iyo 800 ayay biyo gelisay iyo booryo labada bilood oo hore jiray maantana intii leeg saddex ganacsade maxamed saciid abshiil maxamed oo saciid iyo ismaaciil weel rimid saddexdaasi ayaa iyaguna imika keenay waxooda yidhi waa ku jirta tijaarta kale waa la soo raacda nin waliba waxaa iyo waanu bixiyaa waa la isu gurbada waayo masiyadu maalinba deegaan bay ku dhacaysaa uma baahnayn baan qabaa baryada badan aw dhaqaale inagu furan waynu isu hayn haddii soomaalidaasi celinayso maanta waddada lacagta lagu dhisay waa 900 million inay wax raaraacaan baa laga yaaba saddex tujaarteena ka mid way maal gelin karayeen hadday aqoontada u dooraan lacagtana waa laga soo saari karaayay ta burcayna suweysa waan qabaa intan in ka badan waddadan uma baahna burco tujaarteena furi kartaa waanu soo madhagayan ku dhiiradaan lacagtana way kala soo bixi karaan waxaan waxay u baahan tahay inaynu ogaano horta inu waxaynu aynu ka baxna caqliga ah fuqaraan tujaarta ugulana ma hayso marka loo eego waxaa jira tujaar dhexe oo aan iyagu xid baysa saarin oo had iyo jeer dowladda cashuur kala baxso la warwareeg muranka mooye aan mar qura cusbitaalla ka qayb galay hawshiisa tii aafadii kofarkan aan ka qayb gelin ta abaarahan aan ka qayb gelin intaas waa iga war iyo xogogaalnimo sida ay dadku yihiin maanta adduunka waxa ka dhacaya waa ogtihi oo dagaal baa ka dhacay adduunka oo dhan saameeyey dowladihii waaweynaa way kala urursadeen nin waliba wuxuu isu xiraystay inay ciidamo isu diyaarsadeen oo ogtihi dhaqaalihii adduunka ee loo bartay ee adduunka maamul jiray nin waliba wuxuu isu wootay nin walaba maxaa tabcatay waa soo socotay ayaa taagan maanta nin walaba maxaa tabcatay
ragba waa weyn oo siyaasiyiinta yimaadaan dawladdu taa wax ka qabato warta abayn u baahanahay shidaalku waa iib wal kala xidhay suuudiga ruushka uu yaa bixir dagaal shidaalku badan ayaa iibiyay ruushku wixii soo xiranaya way isagoo maanta maqrisan baaranka adduunka laga xidhay isna wuxuu hayo wax xiranaya waana dalka labaad ee shidaalku u badan iibiyay suuudiga kusoo raaca caalamka maanta dagaal baa ka socda goor dhammaanna mooyi meeluu gaadhayana mooyi badxina baa kasoo socota talayna u baahan nahay raggaa weliba saaran qofka dumari taagooda way dadaalaan iyadaa biyaha soo dhaamisa iyadaa xaabadoonta ta magaala joogta iyadaa bacda fadhida ma dhacda adduunka waxaan kol soddon seena waxaa ku jira dowladdu sanadka iminka waxa dhibaatooyinkan haysta waxa ka mid a shidaalkii shidaalkii iminka waxbaanu ka bedelay sharciga hore ayaa la odhan jiray ha lagu adkeeyo safarka waa inaynu hela kayd shidaal ganacsadana waxaanu ka codsanay inay wax ayaana keenaan wixii jirana waanu isu eegaynaa ee safarka waa in ganacsiga waxa laga rabaa inuu ku jaban oo baabuurtana dili keeno waxaan isu aynay baabuurta mid aan dilin keena laakiin maanta hadday dhibaatada jirto kii u horreeyay uu jooga dahabshiil baale u taagay waa soo daynayna kuwa kalena waa soo daynayna hadday keenaan inta abaarta lagu jiro waayo waxtar bay noqonaysaa iyagana waxaan ka rabaa ganacsatadu shaalka jabiyaan maadaama wax badan iyaga loo fududeynayo dekadda iyaguna waa inay shaalka jabiyaan waxaan kugu dambaysiinayaa ganacsada waxaa jira ragka macaasho markay dadku dhibaataysan yihiin oo intuu alaabta xariisa dadku qaaliyay taasi dee waa ixtikaar diintana waa ka mamnuuc dadnimadana waa ka mamnuuc hay-adaha ku shaqaadana ee ciidamadu ka mid ibliis ka mid yahay in la ilaaliyo bini-aadmiga intuu ka xidho wuxuu hayo dadka ku dhibaaya markaay dhibaataysan yihiin kaasi islaamnimada inuu ku gafay mujtamaceen inuu ku gafay inta laba laga qaado barida furaya oo loo fiirsado ninka ixtikaar ka xidhanaya alaabta ee u kaydsanaya markay baahdaan aad ku qaaliyaysa waxaan mar labaad mahadnaqayaa dowladda imaaraadka iyo wakiil ambaasaderkooda inoo jooga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxay noo talaa soomaalilaad waxaan u dirayaa fariinta ah aad badxidhanba soo socota nin waliba itaalkiisuu marayaa waxaynu u baahannahay inaan dib isu eegno oynu ana maxaynu waxaan kaga bixi karaa oo raggu mas-uuliyadaysa saaro oo meel hoose laga fikiro oo toornogta guudda iska daayaya waxaynaan garanayn ee waqtigii naga dhameeyey jaadkaa ka mid a dhibaatooyinkana haysta inagoo waxaa ku jira maalinta inta qaad laga baxdaa intaasoo hawlay noo qaban lahay waase aafo laynagu darsaday malaha ducuun baa naga saari karta iyo carruurtaynu kala dardaaranee intayna waaweyn wuu dishooday intuu naga dirana ilaahay baa og dooxan wixii ka dhici jira waa la sheegay konton nin buu sheegay ninka degmada haysta intuu joogo ogyahaysu konton qof ayaa dooxadaad ku qaaday kontonka waxaa ka mid ah suldaanbar waxaa ka mid ahaa nuux oo ahaa sarkaal ciidamadiisu ahaa aanu isku waqti ahayn kanada ka yimid fasax ku joogay iyo boqolaal kaloo aanan tirin karin dadkuu naga qaaday waa ilaahay mahadiyey maanta walaaladay naga caawiyeen ubaalka ha dhisno iyo dadkii ka hawlgalay uu dhismo iyo dadkii ku tabarucay wixii ahayeen hadday tahay gurigaaga dumi waddada ka bayn waxaa yeel dadkii intaa aqbalina waagu mahadnaqina aad iyo aad baa mahadsantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu